waxaa jiray alaylahe halkaa intaana dhaafay waxaa jiray la yidhaahda gabay la yidhaahda ballan gabay la yidhaah ballan ballan wuxuu intii aan meelahan joogay waxaan gabay sheeg sheegi doonaa intooda badan intaan meelahan hadda joogay boqolkaa maalmood sheegisa wixaan oray wax ka mida wey ballan wuxuu ka hadlaya ninka anigana baadi ii yaqaan isagoo afhayeen etoobiyaan ama afhayeen amisom ama gaalada soo duushay magacyada kala duwan leh dulucooda ku jiran nin rageed iyo dir cusub yaqaan magac doonaa lahaa kaa waxbaan kula ballamaya waxa kaloo la ballamaya ninka dantiisa ilaashanaya reer galbeed dowlada deris oo halkan u jooga inay moogtay laba waxba isirdeeya international lawga waxay ula baxeen iyo strategic national interest waa isirdiyaya caamada markaa sharciya waxbaa loo sheegaa inta badan laakiin dowladahan waxa ilaashanaya waxa weeye waa danahooda national interestkooda strategigaaba ilaashanaya markaa dowlado iyo diyaarado iyo ciidamo iyo maxaa la yidhaahdaa dad ilaashanaya jiritaankooda nin af soomaali adeegayaasha af soomaaliga ku hadle ee ninkaa ag jooga ee ninka meesha wuxu socdaana diidanna magacyo u bixinaya ninkaa horta waxbaa kula ballamaya kowe ninka diyaaradan lehna isna waxbaa kula ballamaya wallaba ninka inuu adeega af soomaali ku hadlo uu noqdo iska diiday isna waxbaa kula ballamaya markaa layle gabaygaasaan wax kaaga sheego si saddex ballan ha wuxuu ihi niman yahow dalkii baayacay ee sharafti baabi magacyada aad sheegaysa iyo inta ka agdhow niman yahow dalkii baayacay sharafti baabiyey niman yahow xaqii baalmaree geesi saga bayray niman yahow waxay ina badeen laga bogsoon waayey niman yahow addoonsiga bartee biliga loo saaray niman yahow bahaysiga kufriga buuni ku ahaaday buuniga waxaa la yidhahda ph d qofku markuu qaato mar ayaa afsoomaali la yidhahda waa buuni bahaysiga iyo kufriga iyo la socodkiisa iyo la joogiisa ayay buuni ku noqdeen wey intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaya tan dadkayga abaabulanaya waxaa iga kala daadsan iyo baylahdayda intaan isku hagaajisanayo intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaayo berberiye dhulkii aan lahaa bixiya ciiddayda xabashiga bilaash ugu fasaxa booramiyo saylac barasaabadii herar la dhigay biilasha u geeya boosaasa iyo xeebihii cadow ku sii beera bay dhabo wayaanaha qabsaday bahal walaalaysta barxaddii kismaayo afmadow gaalo kula biira federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya baadariga roomaan fadhiga xamaraa soo booqda waayo waa la kala tegay mabaadii buu ku kala tegay baadariga roomaan fadhiya xamaraa soo booqdo hadba daarihiisii burburay beesa kaga qaata madaxweyne iyo baarlamaan baadil ku heshiiya walihii badhaysiga ahaa bacad ka meeraysta kambeynka waxay ula baxeen wey walihii badhaysiga ahaa bacad ka meeraysta hadba kii sanaatida baxsada boqor ka soo saara prime minister iyo kii ku xigay beela kulahaada baqashada hoteelada qufulan been isugu sheegay buu yihi war hadda soo garan weyse prime minister iyo kii ku xigay beela kulahaada baqashada hoteelada qufulan been isugu sheegay nin kastoo balaayada kadiga baadi ku asteeya nin kastoo balaayada kadiga war nin ujidkaasi kii ina dhaqaaye maaha yidhaahda magacyadii iyo shaambadihii aa haysateen la dhaca xorbaa u tihiin nin kastoo balaayada kadiga baadi ku asteeya berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarto waayo iyagu berri ma laha iyagu berri malaha noloshooda berri kuma jirto waa maanta wey nin markaa aan berri lahayn nin berrila meel ma wada joogi karo markaa wuxuu ihi nin kastoo balaayada kadiga baadi ku asteey berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarta balwadaha gumaysigu yaqaan baratan raacdeeya bakti iyo waxaan loo hamoon baari ku ahaada gunnimada haddii baaqi haray berima gaarsiiya buu yihi gunnimada hadduu baaqinimo yahow idiin harsan yahay oo wixii anaguna aan garanayo soomaalina ay taqaane aa ku dhex jirteen ila waa laysuda garanaya laysu dhuuman maaye gunnimada hadduu baaqi idiin haray oo aada doonaysaan inaad ka qalin jabiyasaan waa laydiin ogol yahay berima gaarsiiyu ka qalin jabiya horta nimankaa warkayga aniga ku aadan waa intaas waxaa kuu soo hadhay meelaha kale wuxuu ihi baana waxaan u leeyahay kufriga soo baraarugay bush iyo brak iyo haddu baydhana la joogo waa saddex madaxweyne oo soo maray bush iyo brak
iyo haduu Biden la joogo idinka Brood sheegtay iyo Bauer iyo xoogay birmageedadii iyo adaalayay bilisti iyo idinka bareedhaxna yiri culiyo baaruud billahi wixii aad rabteen waa barkuma taale ballan wuxuu ino yahay dilka nooga barateen safety iyo bilaawa intan kaaga boganaayo badda dhura ilaa naga banada bada u sheekay dhulka booba beeraha kharibe baladka aafey bida keenay ki hore bedelay wax isku baandhay horreeyo meesha idinka haystay wixii aad doontaan idinku bida keenay ki hore bedelay wax isku baandhay idinkana shaqadiina waata baana waxaan u leeyahay raga jooga booraha ee alle ilaahay bushaariye wariyo waa bayaan culus ee baabulaahi iyo inuu hay ciidankii bedelay samir badii baahida dugsada baraha xoogey nafta bixiya diinta u birmada beegsi wacan yeesha fulihii xaqiiqada ka baqay baaqa maqashiya baryadii ilaahay tashiga bila ku soo jeeday wiil kaasna waxa weeye ragga wax iska celinaya ee doonaya dadnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda waa saddexdii ballan marka weeye